daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadla haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gombeel ku fur. Wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo meel qura lagu wada dilay in ka badan 20 dagaalyahanno, islamarkaana la sheegay inay aad u dhinteen. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dula adkay magaalada Kismaayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey daawadayaal idiin soo gudbinayaa, fadla subscribe saar. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud oo ku tilmaamay gacanka cusub ee farmaajo inay tahay wax laga naxo, hase yeeshee dad aanan dowladda wax ku ahayn inay bannaanbaxyo abaabulaan. Wararkaasoo dhan ayaa daawanaysa, hase yeeshee aan ku hormaro qodobka ugu horreeya oo ah faahfaahina laga helayo dagaal xooggan oo ururka Al-Shabaab 20 ka mid a lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu wada dilay hal goob. Hase yeeshee sawirro ayaa lasoo bandhigay, hase yeeshee sawirrada qaarkood ma soo bandhigi karno anagoo ilaalinaya shuruucda YouTube. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen dul adka magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dukum daakum laga dhigay Al-Shabaab badan. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa laga fuliyey agagaarka deegaanka Cabdalla Biroole iyo oo qiyaastii 55 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi saraakiil sarsar oo caan ah halkaasi lagu dilay. Qiyaar Cabdi Maxamed oo ahaa abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland oo la hadlay oo hadal ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sida uu sheegay sida xaalka uu noqday markii dagaalka ay ku qaadeen. Abaanduulaha ayaa sheegay in iska hor imaad dhex maray ayaga iyo Al-Shabaab lagu dilay ku dhawaad 20 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, qaarkaas oo ka mid yihiin rag waaweyn oo magacyo waaweyn ku leh qaybaha Jubbada Hoose. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladaasi xubnaha lagu dilay ay ku jiraan madaxii Shabaab u qaabilsanaa deegaanada galbeedka Kismaayo iyo madaxii miinooyinka u qaabilsanaay oo lagu magacaabi jiray Tasmiir iyo kii u qaabilsanaay oo hadda aan sheegno magaciisa la yiraahdo Cadaani. Labadaas nin ayaa ugu caansanaa, hase yeeshee waxaa si xun loo dilay oo meydkiisa ay soo bandhigi gaareen ninka miinooyinka aasi jiray oo halkaas ugu qaabilsanaay. Abaanduulaha ayaa sidoo kale sheegay in halkaasi farxad kaga baxeen qaarkii soo haray, islamarkaana tuulooyinkii ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kale oo uu xusay abaanduulaha inay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkii maanta lagu qaaday, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dileen 20 dagaalyahanne. Hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo dubi doonaa in Shabaab ay halkaasi warbixin kasoo saartay iyadana. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo si kulul ugu hadlay xoogaga wadaniyiinta farmaajo uu sheegay ee maalmaha lasoo dhaafay baraha bulshada inay ka samayn doonaan magaalada Muqdisho bannaanbaxyo xooggan oo loogu soo jeedo Sheikh Xasan iyo ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Xasan Sheikh. Khayr Sheikh ayay kasoo horjeedaan bannaanbaxyada ayaa lagu yiri. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo si kulul ugu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa si kulul ugu hadlay xoogaga wadaniyiinta farmaajo ee maalmahan aadka loo hadal hayay kadib markii ay ku fashilmeen bannaanbaxyo oo madaxweynaha amray inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, isla markaana ay kaga soo horjeestaan laba reer Sheikh, labadii hore ee madaxweynayaasha soo maray. Hase yeeshee arrintaas ee fashilmatay, madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxyaab leh ku tilmaamay koox gaar ah oo lagu tilmaamo wadaniyiinta wixii ayaga kasoo harana laga dhigo dad aan dalkooda jeclayn, taasi oo uu ku qeexay dhaqan xun ama dhaqan laga naxo islamarkaana ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Yay tahay cidda shacabka Soomaaliyeed ka qaaday wadaniyiinta ee siisay koox gaar ah, ayuu yiri madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sidoo kale isweydiiyey cidda ay ka tirsan yihiin xoogaga iyo haddii ay yihiin shaqaale rayid ah iyo haddii kale, isaga oo sheegay in dowladda federaalka laga doonayo inay sharciyeyso xoogaga oo ku darto shaqaalaha dowladda, isagoo caddeeyey in cid aan sharciyad lahayn ama sharciyad haysan inayn qarash lagu bixin. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay qarash ku bixisaa dad aan dowladda ka tirsanayn. Hase yeeshee arrintaasina waa dhaqan xun oo laga dhaxlay dowladda hadda jirta. Xoogaga wadaniyiinta uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo bishii Juun ee sanadkii 2018, islamarkaana toos ugu amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka shaqeeya degmooyin kasta
oo ku taala gobolka banaadir iyagoo ka qabta xilal sarsare oo muhiim u ah isla markaana tala muhiim ah ku leh dhammaan degmooyinka gobolka banaadir. Xoogaga wadaniyiinta ayaa degmooyinka waxay ku leeyihiin kaaliya sare oo ka awood badan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kale ee degmada, waxaana sidoo kale degmooyinka ugu qoran dhalinyaro la shaqeeya kaaliyaha degmada isla markaana aad u hubaysan sida la sheegay. Markii hore waxaa loo aas-aasay inay ka shaqeeyaan howlaha darisaynta, balse hadda waxay toos ula falgalaan wax kasta oo quseeya degmada. Qaarkood ayaa ku dhiiraday inay awood u yeeshaan ama awood u yeeshaan tala soo jeedinta xilka qaadista guddoomiyaha degmadaasi, isla markaana hadalkooda madaxtooyada uu ka socdo. Dadka qaar ayaa arrintan ku macneeyay kacdoon cusub oo lagu doonayo in lagu abuuro degmooyinka dad ku xiran madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo noqda xoogaga ugu abaabulan difaaca filla Soomaaliya iyo kooxda ku xiran hase yeeshee u adeegsanaya cid kasta oo ka soo horjeeda amaba taliye kasta, guddoomiye kasta iyo shaqaale kasta waaxid oo ka soo horjeesta filla Soomaaliya inay halkaas wax xirmo ku sameeyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa gaashaanka u daruuray sheegay waa dhaqan xun oo laga dhaxlay dowladda iminka jirta, hase yeeshee cid laga yeelaya aysan jirin. Madaxweynaha Farmaajo waxaa laga doonayaa iyo filla Soomaaliya inay shaqaaleysiiyaan dadkaasi, hase yeeshee waxaa sharci darro ah dad aan dowladda ka tirsanayn baraha bulshadana ku qayliya in mishaar loo qoro. Warkaasi warkii xiga dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daawo wararka ugu dambeeyay calansida media. Calansida media, fadlan subscribe saar oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Calansida media, fadlan subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh. Calansida media waa hoyga wararka siyaasadda.
علن سيدا ميديا علن سيدا ميديا فضلا سبسكرايب سارة كمبيل كفورة او داو وراركي قدن بيه وحي صالح ورفريش وراركي قدن بيه سياسة دالك الصومالية يدي بدأ